munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay kowda Luulyo oo ku beegan 1960 markii gobolada Soomaaliyeed ee Koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaysiga Talyaaniga isla markaasna ay la midoobeen gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ku dhaqan wadanka Sweden gaar ahaan magaalada Gothenburg iyo nawaaxigeeda. dadkii munaasabadani ka soo qayb galay ayaa wajiyadooda waxaa laga dheehan karay farxadda aan la soo koobi karin ee ka muuqata wajiyadooda ayagoo babinaya calanka buluugga ah ee xidigta shanta gees ee cad ku leh dhexda. fanaaniinta Soomaaliyeed ee munaasabadani ka soo qayb galay ayaa waxa ay ku soo bandhigeen suugaan ka turjumaysay qiimaha ay leedahay xornimada. Turban cirku waa daruur, turban wabiyaha dudura, turban dumarkii ragaba, turban daawadu tahay, turban weliga khajab. Diriyam, oho diriyam, diriyam, oho diriyam, diriyam, dooxadaayeen, diriyam, dul maqaamiyeen. qabar Muuse Shire, Somali Cable, Gothenburg, Sweden.